بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وراكسان دادكنا داوانا يو دمانتين بكونا سو دوادا ورك عالم كي تي بيغا سومالي كيبل او هذا يو كليني كي ما دا استوديا تي بيغا مقالة نيروبي وركنا وحا يدينا سو عسينا يا انيقو احب دو غادر عمر عبد الله غضبادا وركنا ودور كرونا وحا كمي دا بلدان ايا وحي اسكفو قيسي اني كدن بيسي دلال كدا عيد دقمدا عبود واغ كاسو مامولك قل مدوك اوهري وغو ايدي اني كدن بيين بلدان ايا سيدو كلي دولة ديگان كسومالي دا إثيوبيا وبدي كسر الصومالي لأن أمال ما هانا كسرنا مجال هذا دبي الكاسيو أو كسر حي شيء سلحري هذا كده مجال هذا بربرا أي ما أنت دب أقول أبطاي مجال هذا هرجي سال كاسيو أو سوين لوجو سودو يي سياسيين كلا دوان نوح على شيء يا هاتن إنه كسر يقول قل يان مجال هذا جوهر كواسو دون يا إنه يحق غيب غران شركة مامل كل لوجو سمين يو قبل هذا هيران إيه شبيل هذا دحين غار كم إذا وحقارك كود غشبة لذا هذا حنا وحي كسور جيسين ما منو سمين ده قبل ده هيرا إن هي شبة لذا دحى شر لوجا هذا يا ربك الدوان وهاي سوقي ما ده إن وسقو دويا شو قبل خطوك ده رمانتا أي اللي سوقي ما ده إنت عسيد أو ذي ألو حيا هاي ينقض بدو ودور كرون ورك عالم كي تي في قصو مالي كي بلا وديار جروب يسقيونن بلسا أنكور ماريو قدر ير وحي سيسه وقتی که قوانین تلاش کردند که حقوق دلک سومالی او و هلیو سرکیل کمی دا آمیسوم و گریم انت عدد آیا وحی کلان لقاتین مذاحده مامور کل مدوق سید اور بحنت اور کاسه نوگس و درای مقاله عدد او ریه ن مبارک محمود و نوگس و رم عدد او سعدار كومات مجالة عدد كويم من دولها عينا كحوق دلك الصوماليات علي باش محمد حاج عمر يا وحكو اهلي تليها جود عينا كاميسون جنرال عثمان نور سبق لي سراكيل كترسان بوليس كاميسون اما دولها عينا كحوق يا سراكيشا اميسون يا مركي سو غارين مجالة عدد وحي كلا نقاتين مدحوين كحيان كدولة قبلات كالمدوك محمد حاش عبدي ايقونا كلاها لي ارما قصي حقيقة انت امنقا حلقة دور الشدا يا سيدي ما لغو سوادة جيسالها على شباب وفتك يا سيدو كالكور ميركو تغي حروين كعيد مدى قيب تكو بيا لباتنات اي كليهين مقالة تن عدادو يا حرمها بوليس كي ينبال سوكودا ايا غانو سوين دين دي يا حارد اي كوشي قيان عيد مدو كور ميركو دبيا وحاور باين تالها لما دولها عيدا كحو قدالك الصوماليات علي باشي محمد حاج عمر اساقان عربا كودو فتاي ان اي بلابا يان هول قلقا دان اه على شباب وصفي عنو ابابلن مدة سنة وحان ورمنا هدي الله إدمه إن لقى فائدة أن كفائدة سنة ذلك وحى كسوغن أو ذلك مال والبقى كسوغن عدو أمد صومالية لبا تبدن أجيستي أساقا سيان هدى ربنا إن أن ماركتي هوشي أول كغبنه ذلك أن كسارنه إدى الله ربعين وحكا غبطانا وإذن كوي وحات كسوغن تين مالها أقوم مهمسن أول لقى الدولي كرو أيات كسوغن تين waan ballan qaadayna talis ahaan inaan idin dhameystirno sida hadda waan ku dhameystirno waan rajaynayaa in inta idin ka dhiman idin dhameystirno waxaan rabaa hadii Alla idin meena idin sheego in dhawaan la gali doono hawlgal ballaran idinku qaybta ugu muhiimsan aad tihiin aagina ayaan ugu muhiimsan marka taasina inaan ogaataan rabna amisom iyo ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed cadawgu isku si ayay ula dagaalamaan General Cismaan Nuur subag la taryaha gudeeyna ka Amison yaasiguna sheegay in socdaalka ay maanta ku yimaadeen magaalada Caadada ay la xiriirto arimaha doorashooyinka iyo in maamulka galmudug ay kala shaqeeyaan dhinaca nabadgelyada taa ka saarlay aan waxaan u nimidnay dad nidaamsan wanaagsan diyaar u ah inay qaabilaan electoral process ka iyo dadka delegationada waan ku hambalyeynayna waxaan rajaynaynaa inay sida ku sugayaan anaguna waxaan u soo diri doonaa ciidamadii intaba weeyban doonaan madaxweyne ku xigeenka galmudug maxamed xaash cabdi ayaa isaguna sheegay in ay muhiim tahay in la kala shaqeeyo la dagaalanka al shabaab anagu ku heshiinay waxyaabo badan xiimitaasi aan soo roobayn halkan qowey doorasho ka dhacaysay oo dhawaan si aan samayn waxaan kale ku heshiinay in maareeyay la xoreeyo dhulka ay haystaan nabadgelyada iyo sidii loo xoreyn lahaa waxaan rajaynaynaa operationadaas oo dhan ay shaqayntaas inay sidii u bilaabatay tahay muddo arki sano jirin waxaa la cadgaraynay amison inay cadaalad soo degto laakiin waxaan moodaa haddii aan ku guulaysanay insha allah aan maarta way maanta taa duleera amaan doolaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo saddex baabuur oo taliskuugu tala galay waxay ku wareejiyay qaybta 22aad mubaarak maxamuud aadan somali cable tv cadaado munaasabad lagu xusayay maalinta aqris qorista adduunka oo ku aadan 8da bisha September ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Garoowe
iyadoo kulanka asa ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka mid ah buldan iyo sidoo kale hay'adaha taageera waxbarashada sida warbixinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray wariyaheena jaamacadda Baraan oo nooga soo warama Garowe Muraasabada lagu xusay sanad guuradii kontaraad ee ka soo wareegtay maalinta akhris qorista adduunka 8da September waxa lagu qabtay halkan oo ah hotelka Wamo oo ku yaala magaalada Garowe waxana xuska munaasabadan ka wada qayb qaatay hay'adaha UNESCO ADRA iyo waliba sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee Puntland dadkii halkan ka soo qayb galay oo intooda badan dadkii halkan lagu casbay ahaayeen dad xiriir la leh arrimaha qorista iyo akhrinta waxa loo sheegay sida ay muhiim u tahay in qofku uu wax qoro waxna akhriyo halbeega dabaaldega loo sameeyay sanad guuradii kontaraad ee ka soo wareegtay markii loo aqoonsaday 8da September maalinta akhris qorista adduunka waxa halbeeg looga dhigay qof kasta waa inuu wax qoro oo wax akhriyo si uu mustaqbal fiican u qaabaysto mas'uuliyiinta halka ka hadlay waxa ka mid ahaa xubno kala duwan oo ka tirsan hay'adaha kala qayb qaatay wasaaradda waxbarashada in maanta halkan dabaaldega noocan ah lagu sameeyo iyo waliba wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo u hadlay wasiir-ku-xigeenka wasaaradda Dr. Maxamed Cali Faarax qofka aqoonta lehi caafimaadkiisu waa fiican yahay sababtoo ah waxa uu raacayaa tallaabooyinka loo baahan yahay caafimaad ku hagaajin nadaafadda ku dadaalaya hadduu xanuunsado wuxuu isku dayayaa inuu isdaaweeyo waxyaalaha preventionka iyo waqaayada iyo ka hortagga ku dadaalayaa waa qof is-ilaalinaya wey qof markuu aqoon leeyahay waxa uu ku dadaalayaa qofka aqoonta lehi inuu bulshada horumarkeeda ka qayb qaato qof had iyo jeer horumarka ka shaqeynaya iyo dadka wax u wanaagsan ku noqonaya bulsho ahaana sidaas oo kale bulshada aqoonta lehi la mid maaha bulshada aan aqoonta lahayn marka bulshadii wax barataa aqoontiina way raadin kartaa iyo horumarkiina way gaari kartaa taasina marka waxa way bulsho ahaan aad iyo aad muhiim u tahay inaan ku dadaalo akhriska iyo qoraalka wasaaraddu waxay leedahay waaxda waxbarashada dadban oo runtii xoogga saarta in bulshada lagu baahiyo maxaa ku akhriska iyo qoraalka waxa laale iyo ciddii u baahan in ay kobciso aqoonteeda dhinaca qoraalka iyo dhinaca akhriska ee ay liidato heli 1966 ilaa hadda oo la xusayay maalinta qoraalka adduunka UNESCO waxay u taagnay in ay ka qayb qaadato qof walba oo rag iyo dumarba si loogu taageeri lahaa xirfad iyo waxqoris waxqoriskii xirfaddu ma kala haraa qofka markii wax qoris qoraal waxna qoro waxna akhriyo kadib mustaqbalkiisa sanadka halku dhigu sanadku wuxuu yahay reading the past writing the future qofka wax akhriya ayaa mustaqbalkiisa qaabayn kara qof aan waxba qorin waxna akhrin hadda mustaqbal uu ka fakaraa ma garanayso u jiri karayo marka UNESCO waxay u taagan tahay oo mar walba u taagnay rag iyo dumarba in xirfadaha iyo capacity-ga ama aqoonta guud ay ka caawiso idinkoo nala jira oo dhammaanteena bal inaan wax iska weydiino oo balaan wax aan ka doodno oo aan dhahno warsheedaa seebaa loo hagaajin karaa waxbarashada dadban gaar ahaan farbarashada oo bilowgii ah seebaynu dadkeena ugu soo leexin karnaa xaggee baynu ka taageeri karnaa sidee miyigii u gaarsiin karnaa sidee dhulkii xeebaha u gaarsiin karnaa sidee u ballaarin karnaa sidee u gaarsiin karnaa meel walba taalinta iyo cilmigu waa bulshada tigimadeedi iyo tixda iyo tiraaftuna afkay taabagaliyaana tayaxumada ee muuqata iyo tuhunku waa meele tubti dhaqanka laga leexay iyo hidinkii toosnaa turaabka iyo ciideen waa tiirka nololeede tabce iyo talbay wada noqdeen taa ka kii dhigaya haddaan toore loo kala samayn kala tilmaamaya nin tirtir iyo kii wax taraato isma dhaawan waxaan ka wadaa qof walba wixii uu taro wixii uu qabtay kii wax qabtay ha la sheego si uu ugu sii dhiirado kii aan waxba qaban ha la sheego si aan waxbana loogu dhibane tukacbaar ha looga dhigo markii ay munaasabaddu soo dhamaatay ayaa waxa jirtay dood kooban oo loo qabtay qaybihii kala duwanaa ee halkan lagu casuumay waxaa la isla soo qaaday caqabadaha iyo fursadaha la xiriira in la joogteeyo oo kor loo qaado akhrinta iyo qorista jaamacadda Baraan oo kasoo hadlaya Somali Cable Garowe odayaal iyo waxgarad ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexena waxay kasoo horjeesteen dhismaha maamul loo sameynayo gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kaasoo oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Jowhar waafaynta warkaasi waxaan loo soo dirtay wariyaheena Iqraa Cabdullaahi Raage oo nooga soo waranta magaalada Jowhar
قار كميدا اودياشا دقنك ايكونا القبل كشبه لها دحي ايا وحي كسو هرجيز تنشركا مامولو سمانتي هيراني شبه لها دحي وحينا شيغي اني سرالي كيهين سيدا اي دونيان دولة فدرال كسومالي يورو قولاد كيغد ان لودي سو شركة مامولو سمانتا قبل دا هيراني شبه لها دحي وحينا اودياشو اي عربك كواد كيين ان ديب لودي قود اسمها مامولو سمانتا قبل دا شبه لها دحي هيران ما داما دولة دا حد جرتا او وقت غيدو او دعاي معنى دا اسمها اما قبل قبل انا معنى ما تغان رتي او روك لغو فاري ان نقدي سو هوش معنا مانتا ايغاك اما دولته فريلاكا اي ودو ساس ايانو اركينا تاس وحربنا ان ان لغا دايو معنا نلو ديبو سيدي معنا متا اودياشا غوبلكا شبيلا دوخادين دهن دقنك هادين هاي ارينتا سي ترتيب او وناغسن ان معنا متا نو لو مدح بنيو او معنا ان كتشنا اي هاينا ارينتا فوديدكا ددرك لوغ ودا اي كودا دولته فدرالكا ايو ايغت فسوفرجلنت اي كوسمي مايا maamul usmaynta gobolada shabeelaha dhexe iyo hiiraan in ay ka daayaan dadka degan gobolka shabeelaha dhexe iyo hiiraan iyaga ayahooda ka tashanaya waqti badan ay soo lumiyeen haddana waqti degdeg ah oo aan qabsoomi karin oo saacadihiisu ay gaaban yihiin waad ku fashilantaane walaalayaal iska daaya waad gudo weysan waajibaadka laheedeen waad gudo weysan maxuu aha mas'uuliyadda saarayd welina waa soo taagantiin hadda soomaalidu waxay tahay ay tiraa doqono dibir kama daasho war waa daasheen anagana waana daaliseen 9 bilood iyo samti ayay halkaan fadhiisaa ergadi waana is soo tarin laadihin waxaad hadda qabsateen 15 maalmood waxaan u maleynayaa 9 bilood wax ku qabsoomay waayay inay 15 maalmood ku qabsoomaynin runtii wax garadka shabeel laha dhexe culimada diinka odayaasha dhaqanka nabadoonada haweenka kulli waxa la isku raacay release-kan aan ka doono press-kan waxa ku qoran meeshan 8 qodob oo ah 8 qodob ee ugu muhiimsan ee ay ku fashilantay dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo haatan la eelaamiyay in urgobaladka eegada ku wareejisay koow dawladda federaalka Soomaaliya waxay si buuxda uga gaabisay fududeynta shirka waxayna dawladdu lumisay ku dhawaad muddo 10 bilood oo shirkaasi ku qabsoomi lahaa si habsami ah labo dawladda federaalka Soomaaliya waxay awooddii shirka ku wareejisay urur goboleedka eegad oo aan waxba kala socon xaaladda iyo marxaladihii uu soo maray shirkaasi qaabka ergooyinka la soo keenay iyo dhamaan juhdigii faraha badnaa ee lagu bixiyay iyadoo aan ka warqabin ayaa waxa la yiri waxa lagu wareejiyay urur goboleedka eegad saddex guddiga qaban qaabada shirka waxa uu si buuxda isu hortaagay dhamaan fududeyntii shirka odayaasha kasoo jeeda gobolka shabeelaha dhexe ayaa waxay kasoo horjeesteen shirka maamul sameynta gobolada shabeelaha dhexe ee hiiraan cabashadani ka soo yeertay odayaasha ku dhaqan gobolka shabeelaha dhexe ayaa waxay ku soo aadeysaa xili gudoomiyaha gobolka hiiraan ay kasoo horjeesteen inay ka qayb galaan shirka ka furan magaalada jawhar ee xarunta gobolka shabeelaha dhexe iqra abdullahi raage iqraladan telefishinka caalamiga ee somali cable gobolka shabeelaha dhexe magaalada jawhar siyaasiga maxamed cismaan oo kamid siyaasiyiinta magaalada burco isla markaana inta badan ka hadla arrimaha bulshada ayaa waxa uu dhaliil u jeediyay Soomaaliland isagoona si degdeg ah u cusaday in dib loo furo garoonka diyaaradaha ee magaalada burco wariyaha ayaga shafiic maxamed ayaa warbixintaasi burcan nooga soo diray maxamed cismaan haaji saleeban oo kamid siyaasiyiinta Soomaaliland ee inta badan isku dayday inay saxdo dhaliilaha dul hoganaya xukuumadda garwadeenka ka yahay madaxweyne axmed maxamed maxamuud silaanyo ayaa maanta mar wareysi khaas ah siinayay tv-ga somali cable waxa uu xukuumadda Soomaaliland ku dhaliilay ballanqaadyada kala duwan ee ku wajahna dhismaha madaarka burco waana xukuumadda fulin wuxuuna xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay ka rumayso ballanqaadyadaasi siyaasigan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay looday gobolada bari oo uu hormuud ka yahay gobolka Togdheer waxaan aad iyo aad uga xumahay gobolada bari oo la ilaaway oo la iskaga tagay hase ahaatee gobolka Togdheer oo ah gobolka ugu horeeya gobolada bari in isagana laga dhaqaaqay hadday siyaasiin tahay hadday wax qabatahay waxaan aad iyo aad ka tacsiyadeynayaa dadkii musaafiriinta ahaa
usoo hiloobay dadka inay yimaadaan wadada u dhaxaysa Hargeysa ilaa Burco. Markii ay waayeen diyaarada ay kaga soo degaan madaarka Burco ay noqotay in Hargeysa ka soo degeen ay ku geeriyooday, waan ka tacsiyadeynayaa dadkii xajka qabanayay ee la yidhi Hargeysa meel aan ahayn xajka diyaarada kama raaci karaysaan wadada ku geeriyoodeen, waan ka tacsiyadeynayaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo. Waxaan leeyahay madaxweyne gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex waxay isu jiraan muddo 300 ilaa 230 kilometer bay isu jiraan. Intaasi waa masaafo aad iyo aad u dheer. Maalin walbaba dadka halkan ka raaci lahaa diyaaradaha waxay usoo dhaqaaqaan xagga ay Hargeysa, iyadoo ay nogsoonayeen wadooyinka aad aad u burbursan yihiin. Maalin walba ay shilal dhacaan, dad badan ay ku geeriyoodeen. Xukuumaddaadu wax badan baa laga sugayey, wasiirro fara badan baa madaarka Burco yidhi waxbaanu ka qabanaynaa isba bedelay, mid ilaa hadda wax ka qabtay mid. Waxaanu sugaynay inta aad dalka madaxweynaha ka tahay inuu noqdo madaarka madaar shaqeeya. Waxaynu xasuusannaa madaarka berigii daahir yaalu dalka haystay inuu ahaa mid shaqan. Halkan ka caddaynayaa in dareenka shaqaalaha ku dhacay dadka shacabka ee ka quustay leh war madaarkan gidaarka lagu soo ooday ee masaakiinta laga kiciyey ee masaakiinta ilaa hadda ay qaar cabanayaan in loo daayo masaakiintooda lagu soo celiyo haddii aanan waxba laga qabanaynin. ugu dambeyntiina waxa uu siyaasi Maxamed Xaaji Saleebaan ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliland in si degdega loo hirgeliyo dhismaha madaarka Burco inta ka hadhay xukuumaddiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo, waxaan leeyahay madaxweyne, inta waqtiga kuwa hadhay waxaanu kaa codsanaynaa oo aan kuu soo jeedinaynaa in madaarka Burco laga shaqaysiiyo inuu ahaado mid shaqaado, in shaqadii rajadii shaqaalihii ka shaqayn jirtay dib loo soo noolaysiiyo, in dadkii niyadda ka niyad jabay ee qurba hadday ku maqnaayeen hadday yihiin kuwa halkan joogay xajka ama meelaha u duulimaadka in iyagana niyadooda kor ugu soo qaadmo ayaanu madaxweyne ka rajaynayaa noqoto. Haddiise madaxweyne aad sidaa ay tahay aad nagaga tagto, waxaa la oran doonaa waa xukuumaddii musaafiriinta mulkumowdka, sababtoo ay tahay dad badan baa nagaga geeriyooday. Aad iyo aad baan uga xumaa. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco. xaflad seer salaa loo soo ogaasimay isla markaana ay buu ku soo bandhigayeen dufcadii toddobaad ee dhowaan qalin jibise ayaa waxay ka dhacday xarunta jaamacadda Bariga Faraceeda magaalada Buuhodle. Wariyaha iyaga Saadam Cabdullaahi ayaa warbixintaasi Buuhodle looga soo diray. munaasabadan oo ahayd mise heer sare loo soo gaasimay laguna qabtay hoolka shirarka ee jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxay ahayd mid lagu soo bandhigayay buug ay qoreen dufcadii toddobaad ee ka qalinjabisay Jaamacadda Barashada Culuumta Shariicada iyo Luqadda Carabiga ee Alfurqaan Buuhodle. waxaana munaasabadan ka soo qayb galay Isima Cuqaal, waxgarad iyo dhammaan babahda qalinleyda gobolka Nicayn. ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyihii u horreeyay ee Jaamacadda Alfurqaan Buuhodle Sheekh Cabdirashiid Xaaji Samad Roose uu ka warbixiyay marxaladihi kala duwanaa oo Jaamacadda soo maray, sidoo kalena hambalyo u diray ardaydan maanta soo bandhigtay buugga. intaasi kadibna hadalka waxaa iska dambeeyay guddoonka Jaamacadda Bariga Afrika Faraceeda Buuhodle Dr. Cabdishaafi Axmed Cali, madaxa dacwadda gobolka Nicayn Sheekh Axmed Maxamed Samatar, iyo weliba qaar ka mid ah waxgaradka deegaankan ee Buuhodle. waxaan aasaasnay Jaamacadda Alfurqaan ee taariikhdiisa maqlaysaan oo runtii lagu bixiyay dadaal badan iyo juhdi badan waa maqlayseen. farahantii xafladani qiimo ayay samaynaysaa weyn. ardaydan dadaal bay sameeyeen, qoraal bay qoreen, buug bay soo daabaceen, qarash iyo hawl ku galeen, soo bandhigeen. ilaahay subxaanahu watacaala ha u taamiyaalo. waxaan filayaa waa buuggani ma noqonayo keliya buug la qoray, laakiin wuxuu noqonayaa taariikh, taariikhaha Buuhodle ka mid ah oo hadhow noqonaya, oo laga yaabo 100 sano kadib qofka buuggan gacanta ku dhiga ee hela buuggan inuu wax badan u tarayo oo aan hadda inoo taraynin. hadda markaanu qoranayna cidna tilmaamul qor iyo buug qora iyo maxaan sheegay odayaashii waaweynee magaalada iyo marti sharaf nagu tiro qora ma jirin. wax fikrad ama dhalatay bay ahayd. waxaa naga qayb qaatay dad aad u fara badan oo reer Buuhodle oo ka mid ah aqoonyahamiin. waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadkan Cabdilaahi Cabdicasiis, aad iyo aad baan Cabdilaahi Cabdicasiis ugu mahadcelinayaa mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar labaadba. hadafkii dafcaada saabica haatan meel maraaye, hami iyo nashaad bay la timi haybadiyo aqoone, higsibaad in badan soo wadeen wadnahana teene, ambalyuu idin leeyahay halmara holkan oo dhammeeye. maraaxiida
iyo iskuulada ay macallimiintu wadaad culimadu gacanta ku hayaan milahooda waa kuwaas waxyaabaha ama guurka ee had iyo jeer dhalinteedka aan ku noolaynteen iska dayno aan ku soo dhowaano danteenna milnimadeenna waxqabsigeenna waxaan jeclahay inaan laba eray iraahdo erayga koowaad aan dhaho waxa weeye volunteerism ama iskaa xuq qabso ka labaadna waxa weeye mentoring labaas ayaan wax ka hadlayaa ka hore iskaa xuq qabso waxa weeye qofka waa shaqo uu qofku qabanayo isagoo qofku daciif oo bay sahanaya haddii uuna una cilmigiisa kor u qaadin garaadkaaga maskaxdaada intaba wuu koriyaa cilmigu waxna wuu taraa ma nihin dad fashil may manihin reer galbeedkuna maaha dad guulaystay maaha cilladda jirtaa waa cillad yaroo aada kooban wuxuu ku sheegay reer galbeedku waxay bari taaraan qofkooda fashilma ilaa uu ka guulaysto innaguna waxaynu dhaliilnaa oo eedaynaa oo maagnaa qofkeenna wax guulaysta ee wax qabta ilaa uu fashilmo oo niyad jabo oo ina naco dufcada toddobaad iyo bandhigan ay sameeyeen oo ah buuggan ay maanta soo bandhigeen kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan dugsiyada sare ee gobolka inay iyaguna saas oo kale ka qayb qaataan oo ay qoraan buugaag ay ku qorayeen dugsiyada sare ee kale ee la mid ah calinteennu meeshay maanta maraysana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye waad ku mahadsantihiin raggiina ka tabcay ku tabcay ee in badan ka shaqeeyey ardayda soo bandhigtay buuggan ardaydii hore ee hadda halkan ka hadlasay ee buugga soo qortay waxaan maleynayaa bugaagtay ee soo badsan se waxaan leeyahay in lagu daydaa mudan laakiin shahaadada waxaa soo baxay ardaygii inuu fikrad cusub keenay oo ah inuu wax qoro maalka soomaalidu waa ku lidata guud ahaanba hadday mid taariikhiya tahay iyo hadday mid waxbarasho tahay iyo hadday mid horumar tahayba laakiin soo qoraa kuwaa lafdhabar weyn ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaada sharaf lagu gudoonsiiyey gudoomiyaha jaamacadda bariga afrika faraceeda buuhoole doctor cabdishaafi axmed cali waxaana si wada jira shahaadadan u gudoonsiiyey garaad salabaan buraale oo waadanaya gudoomiyaha golaha deegaanka cabdifarax cali cawil sadaam cabdullaahi cabdi telefishinka caalamiga somali cable buuhoole magaalada jowhar ee xarunta gobolka shabeellada dhexe ayaa haatanna sheegaya inay kusoo qulqulayaan siyaasiyiin kala duwan oo doonaya inay ka qayb galaan shirka maamulka loogu sameynayo gobollada hiiraan iyo shabeellada dhexe kaasi oo la filayo inuu ka furmo magaaladaasi wariyahayaga iqra cabdulaahi raage ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada jowhar qaar ka mid a ergooyinka ku sugan magaalada jowhar siyaasiyiin ururka haweenka bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey cali cabdulaahi cosoble oo ka mid a siyaasiyiinta doonayso inay madax ka noqdaan gobollada shabeellaha dhexe iyo hiiraan iyadoo jowhar lagu wado inuu ka furmo shirka maamul sameynta gobollada shabeellaha dhexe iyo hiiraan ayaa jowhar waxaa kusoo qulqulayo siyaasiyiin doonayso inay ka qayb galaan shirka maamul sameynta gobollada shabeellaha dhexe iyo hiiraan ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a duubabka dhaqanka ee labada gobol anigoo ku hadlayo magaca duubabka meesha mudulood waxaan taageersannahay cali cabdulaahi cusuble oo 2006kii noo ahaa wasiirkeena waxbarashada shaki kuma jiro maanta musharax maana hore u sharaxnaabo marka insha allah oo dadka hadda ma aha mid oo saldanadiisa ay ama musharaxnimadiisa ay kow tahay waa nin horey siyaasadda usoo maray runtii inuu labadan gobol sidii hore loogu mari lahaay maamul loogu dhisi lahaay yaan usoo dhabaradeegay runtina maantana u taagan musharaxnimadiisa dadka reer jowhar iyo dadka reer hiiraanna ay si fiican u wada yaqaaniin waxaan leenahay odayaasha dhaqanka ee labada gobol ee halkan ku sugnaay ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi cali cabdulaahi cosoble ta magaalada joogta jowhar ku suganba waxaad mudantiina horta qof walba iyo bilad sharafa sababtoo ah inta aad u dhabar adeegteen in maamulkan aad adinku xaqa u leedihiin in la dhiso runtii waqti yarna ma ahayn intaad u sabarteenaan ognahay intaad usoo rafaadeenaan ognahay intaad usoo dhibtooteenaan ognahay insha allahu tacaala dhibka iyo rafaadkaana waa soo wada marnay hadduu ilaahay yidhaahdana miraheedi waa wada guran doonnaa intii la sabri lahaa waa sabarnay waxaa annaga naga go'an inaan maamulaan leenahay dhisanno waxaana ay albaabada u furan yihiin cid walba ee deegaankan u dhalatay ee diyaar u ah inay dadkan wax u qabatana annagu waa soo dhowaynaynaa
musharaxiintu inay soo bataan raalli aan ku nahay sababtoo ah meeshaan wax haaraan annaga kuma hayno, wax qarsoodiya kuma hayno. qofkii mudan iyo qofkii ilaahay u qoray ayaa meesha mas-uuliyaddeeda qaadaya. kolley nal xil qaaday, eed qaad ayaa la yiri. iyadoo Jowhar lagu wado inuu ka furmo shirka maamul sameynta gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayaa Jowhar waxaa ku soo qulqulaya siyaasiin doonayso inay ka qayb galaan shirka maamul sameynta gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Iqra Cabdullaahi Raage, Iqraladan telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar. qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Qardho ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen maalintii labaad oo wax qaaday aysan gaarin magaalada Qardho. siday warbixinta warkaasi magaalada Qardho nooga soo urursay, wariyaheena ayaan jeelay oo nooga soo waranta Qardho. qaadka waa mid aafo weyn ku haya dalkeena, dadkeena, caafimaadkeena iyo jiritaanka qoyskeena u daran, iyadoo dhowaan dowladda dhexe ay sheegtay inaan wax qaad ah kasoo degi doonin gabi ahaan Soomaaliya, ayna arrintaasi dowladda Puntland sheegtay inaysan qusaynin. ta ahaatee maalinimadii shalay ayaa gabi ahaan gobollada Puntland wax diyaarad ah kasoo degin, walow maanta ay magaalada Qardho soo cagadhigatay diyaaraddii siday qaadka. ayaan waxaan wax ka weydiinay maamooyinka iyaga ku iibiya magaalada Qardho qaadka. qaadka marka hore diyaaradda noo keen jirtay. waxay ku soo degi jirtay airport-ka Qardho. anigu waa gawaari, waxaan rabaa inaan aad jirno taksiilayaal. waan ku soo qaadi jirtay. magaalada ku keeni jirtay. waan ku karaasi jirtay. maanta anna xasan barad biile ma siiyo. caruurna ima biilo. qaadka waxaan ka bishaa caruur. baahidana waan ka dabooshaa. qaadka haddii xasan barad aniga siinayo lacag aan ku ganacsado oo dhulka ku maro oo dadka aan macnaha waa dhinac istaago. haa, waa iska dayn karaa damca sababtoo ah baahidayda haduu dabooli karo waan dayn karaa qaadka. waxay iga xiran qaadka ma jiraan, laakiin se meel fadhiiso oo gaajo u baqti oo aa shaqaysan yaa xasan barafna qaadka kaa joojiyo taa ma qaadan karo. sa qiimo qaali noogiima qaadka maa kaana wala qiimo qaali a magaa ka siinay aniga wixii ilaah iigu qoro oo baahidayda mar kasta haddaan soo shaqato waan ka helaya. hadaan dumarka qaadka nahay maamooyinka hooyaanaa waxaan nahay hooyooyinka kaliya oo owlaadda ka korsana iskoolkaanu ka bixinaa mxuutay waxaanu ka bixinaa dugsiga mar walbaana waan dumanna cirka hadday mana iyo dhulka hadday mana mar walba dumi baanu qabnaa. dowladduna sideeda haba ahaatee mama nictiraafsana waxna nooma qabato. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. raxmaan raxiim, waxaan halka ka caddaynayaa diyaaradahan ama anfaaraha qaadka la galay in loo gastay tacaddi bulshada siba hooyooyinka. waa ogtiin xilligan burburka lagu jiro 24-ka burburka hooyo ayaa ordaysay. hadday tahay agoon, hadday tahay danyar, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay iskuul, hadda waxaa lagu mashquulsanaa oo lagu jiray in sidii looga joojin lahaa oo cidmo ganacsi loogu samayn lahaa wiilasha ama dhallinyarada tahriibta kaba se darba wixii tahriibta lagaga joojin lahaa waxa la keenay in la joojo. maxaa ka imaan kara, waxaa ka imaan kara halka dhibaato aad u weyn. sababta ku tahay waa aragtay magaalada Karkaar ma laha bad, ma laha buur, ma laha wasiir. habeen hal habeen wasiir naguma casheeyo. waa wadi muruqmaan. muruqmaalka u badan ee laga helaana waa qaadka. islaam walbalan todoba wiil ama saddex gabdhood tobankaasaas arday u dhigta fiidu waa qaali. haddii qaadka la joojay ha laga xisaabtamo tacadiga bulshada. waxa weeye annaga qaadka dadaan nahay qaad wale wax oo naloo qabtaana ma jido. macnaha waxaa jira annaga haddii nala ku joojinayo oo wax naloo qabanaya dan baa noogu jira. laakiin waxaa jira annaga qaad wale haddaan waxna adeysanin ma jiro. dowlad baana adeysanin, cid kalena adeysanin, ma fahanteen? annaga hooyooyin ilma ku korsada baanu nahay. haddii wax nala qabanaya raalli baanu ku nahay nala ka joojiyo. udhexeeya waxa weye annaga qaadka waa nala ku shidaa, waa nala ku gubaa, lacag badan baa nala ka siiyaa, ma fahanteen? qaadka rafka noo maray oo soomaalina ka deganaya wax dan oo ku jiraa ma jidho. samaad garan waxa weye annaga haddaba saasaan haysata annagu hooyooyin ilma ku korsada baanu nahay. haddii nala adeysanayo oo dowladdana ayadayso oo wax noo qabanayso raalli annagu aa ku ah inala ka joojiyo. laakiin waan bal joojin karayn dee dad baa ku nool soomaalida buda soomaaliya hadda la dhaho soomaaliya oo la dhaho hala joojiyo oon wax loo qaban soomaaliya daqiiqaday iscunaysaa. sidoo kale odayaasha iyo dhallinyarada ku nool magaalada Qardho ayaa iyaguna sheegay in qaadka la joojiyo uuna aafo weyn ku yahay dalkeena Soomaaliya. waa siday hadalka u dhigeene. waxaanu codsanaynaa meel kasta oo la joogo dalka Soomaaliya waxa la yidhaahdo qaadka in nala ka joojiyo. haddii loo helay go'aan laga soo saaray in la joojiyo uu mujtamac uu arko waxa kanu inuu dalka iyo dadka iyo diinta kulliba dhibaato ku hayay
waxaanu leenahay hadii diyaaradii la joojiyay in gawaaridana nala ka joojiyo qaadka oo ay soo gaarteen la yiri waa la joojiyay ruuxaanti anigu waxaan ahay arday ama dhalinyarada dalka Soomaaliyeed ruuxaanti waa dadka aadka ugu xun dhibaatada uu u geysto dadku qaadku waxaan ahay dadka ka xun kana soo horjeeda joojintiisana waxaan leeyahay hambalyo runahaanti haddii aan dadku isku raaci lahaayeen in la joojiyo qaadku waxaan umaleynaya dadka Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed ay horumar gaari lahaayeen haddaba hadalhaynta ugu weyn ee bulshadu isweydiinayso ayaa ah joojinta qaad ma noqon doonaa mid dawladda dhexe ay ka dhabaysay mise waa mid siyaasad laga leeyahay ayaan jeela Ibrahim TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Qardho munaasabad sare sare ah loo soo gaasimay isla markaana ahayd dowladus ayaa xisbiga kulmiye waxa uu ku qabtay deegaanka Arabsiyo sidoo ku soo waramayo wariyahayaga Cabdirashiid Baalgurey oo halkaas inooga soo warama حفلت دولتوس اه او مانتا حسبقا كل مياكو قبس دي مغالا دا عربسيو ايا واحا كسو قيب غلي مغاح دا قبل كا معامل كدق مدى مسوليين كسو عطي حسبقا تلادا هيا كل ميا وفدقاني او هر كاعي قدوميكو حيقانكا كواد مجاهد محمد كاين ايا واحا كوه هلنا اي قدوميها قولها دحي اي حسبقا جامع شبال ايا مسوليين كلا او ترابضا هالكاسي او اي قودا هان بشعب وينا هرير عربسيات سيوين يكسو دوويين هدو مسوليين تاني او هالكاسي كاعد لي ايا واحا يدهدين waxbarashadii oo lacagta ka daayay dadka dalka daran leh ciidamadii oo darajadii la siiyey waxbarashadii oo kor u kacday oo kobcday waxa la wixii lixdii qodob ee ay dowladdu ballan qaaday dhammaan way dhammaystirtay haddaba sidoo kulmiya markuu horeba dadkii sanuunta ugu sheegay ayuu kulmiyaha soo socdaa runta dadkii ugu sheegaya dadka waa wax dhabaa barnaamij ba dhabaa oo asal bifasal ilaahayna waa ogi nabar waa ogi xafladeenna maantana waxa ay daaran tahay waynu dhoolo tusanaynaa waa la isu dhoolo tustaa dowladaha waaweyn ee quudaha waaweyn bay isu dhoolo tustaa way muhiim dhowrkii bilood markaan mar joognaba inaynu dadka u dhoolo tusanno oo xisbiyada kale u dhoolo tusno oo awooddeenna iyo qiimaheenna iyo kartideenna aynu tusno walaalayaal hadday jireen dhowr ka mid a dadweynaha reer Arabsiyo oo maalin dhaweedii naga cadhooday laba mid bay noqonayaan cadhada way ka soo noqon doonaan waxaan leen cadhada ka soo noqda hadday soo noqon waayaan dooha Arabsiyo hadduu soo rogmado cidda hor istaagi karta waynu qaadaynaa un dadaalkii doonay la tegayna dadkuna qofku horta ikhtiyaar buu leeyahay qofkii qofnimadiisa meelu qabanaya laakiin markay noqoto communitycaday inay si weyn uga gelgelateen in wax kale laydu ku sheego oo magac kale laydu ku shaabadeeyo inay ka gelgelateen baa runtii saaki aadi arabsiyo maalintii dhaweyto iyo kulmiye cirig qabeeleed baa laysu raaciyey talo haddii maanta cirigaa laysu raaci marka cirigaa isu raacina shalay talo markii axmed siinayo dooranayeenabiya jamaaciin guddoomiyaha gobolka guddoomiyaha degmada arabsiyo guddoomiyaha gobolka ee kulmiye guddoomiyaha degmada kulmiye cuqaasha odayada dhallinyarada haweenka ablaha qaaliga ee kulmiye dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu horta yuunus waa ti inta laaluushkaa lagu siiyey xasane deema aada isaga bix halkan iminka joogna waa arabsiyo socdaalka iyagu maaha in qoladii maalintii dhawita halkan tibi aanu jawaabno arabsiyo kulmiyana waa la garanayaa kulmiye meelaha uu ka soo jeedo
ee aasaaska ah ayay ka mid tahay magaalada Arabsiyo. Magaalada Arabsiyo sida hadda dr. Faisal iyo Dayl badan u sheegeen waa magaalo maxaan ku dhahday ilbaxa oo muddo dheer soo jirtay. anigu waan garanayaa waa magaalo halgabeed ilaahay xawaad le allah ya raxmeed iyo gabax raggii halkan la fadhiyay ayaanu ka mid ahayn anigii aada shiiniyo oo waa meelihii hawsha laga bilaabay gebiley gobolka guud ahaanteeda dad badanoo taariikhla sidii uu haddeerto faysalo sheegayna waa raggii ka soo jeeday gebiil bay ka mid yihiin waxba yaanu inay yoonis habana haddeerto halkan ku xanaaqin oo ka xanaaqin xasan yuunis habare xasan yuunis habare waa haliyey taariikhdii s n m ragga ugu mudan ahaa buu ka mid yahay ayaatiiban xabaashiis anigu sekondariygana isku arday baan nahayn jaamacaddii militarigana isku mid baan cabdirashiid baalgaray telefishinka caalamiga ee somali cable tv magaalada Arabsiyo. Iskuduwayaasha gobolka Dugdheer ayaa kulan looga hadlayay arrimo badan waxa ay ku yeesheen magaalada Burco. Naasir Cabdullaahi Guuleed ayaa warbixintaasi looga soo diray magaalada Burco. Iskuduwayaasha iyo agaasimeyaasha gobolka Dugdheer oo toddobaad kasta maalinta Khamiista ah kulan isugu yimaada ayaa waxa toddobaadkan ay kaga hadleen arrimo kala duwan oo ka mid yahay heshiiskii dekedda Burbure ay Soomaaliland la gashay shirkadda DP World. Waxaana qodobadaasi ka dhigaystay guddoomiyaha gobolka Dugdheer Maxamed Ibraahim Aadan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Yuusuf Damcali, waxaan ahay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Dugdheer. mashruuca ama maalgashiga la gashaday dekedda Berbera waxaan u arkaa inuu faa'iido u yahay wadankeena laba faa'iido oo waaweyn ayaa ku jira mid xagga ictiraafka ah iyo mid ah xagga dhaqaalaha xagga ictiraafka haddii aanu soo noqono sharciga loo yaqaan ama heshiiska la yidhaaho Montevideo Accord wuxuu ka kooban yahay shan qodob shanta qodob waxaa ka mid ah inaad leedahay waddan sugan xuduud sugan leh dad sugan inaad leedahay iyo inaad heshiis la geli karto cid kaleeto ama dowlado kaleeto waxa lagu barotamayana waa dhaqaale marka inagu waxaynu u baahannahay inaynu wax kasta oo dhaqaalaheena iyo ictiraafkeena adduunyada inaan furay albaabadeeda inaynu hirgelino taasoo kaliya dekedo kale kuma koobna magacaygu waa Sahre Maxamed Xuseen agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolada Bariga runtii maanta jaaniskan aanu isugu nimo waxa weeyaan shirka iyagii maalinlaahay maalin kastoo khamiis ay isuduwaashu gobolka shir jireen marka waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa jaaniskan maadaama aanu maanta isu nimi waxaanaanu hambalyo iyo gubaadinba u diraynaa oonu soo dhoweynaynaa shirkadda BB World iyo dowladda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliland heshiiskii ay wada galeen anigoo ah iskuduwihii diinta iyo qaabka gobolka Dugdheer kasoo ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaan dhammaanba waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa cidii kasoo shaqaysay heshiiskaas. Gabadhii shirkaasi ayaa waxaa qodobadii kasoo baxay ka warbixiyey guddoomiyaha gobolka Dugdheer Maxamed Ibraahim Aadan qabyo tire toddobadii cishaba mar baanu shirka isuduwayaasha gobolkan isugu nimaadna halkan waxaanu kusoo qaadanay kolley dhowr arrimood baan maanta kusoo qaadanay ay ka mid tahay guddii aanu leenahay haddaanu nahay isuduwayaasha guddidaasi guddidii la dagaalanka maandooriyaha warbixintoodi baan dhegaysanay guddidii hay-adaha waxaa kaloo idan aan kusoo qaadanay heshiiskan taariikhiga ah oo ah heshiiskii 25-kaas sannadood ee ay dowladda Soomaaliland jirtay waa historical agreement wey waxa aan aada ugu hambalyeynayaa minadhalkiisa oo waa guul usoo waytay Soomaaliland shalay waxaan arkayo research gareeyay guulka intaas oo jariiradaha ugu waaweyn caalamka 18 jariiradood bayna qoray oo soo hadal qaatay Soomaaliland iyo DP World dad fara badan oon garanay ayaa runtii arkaya heshiiskaasi ina baraya waxa inoo soo hadal taagaya oo soo apply garanaya intaas oo shraayig ama company oo waaweyn oo Mareykan leh oo qaar annaga nala soo xidhiidheen waa Naasir Cabdillaahi Guuleed Naasir Kay TV-ga caalamiga ee Somali Cable Burco. Warkii caalamka oo aad wadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable idinkana imaanayay studio TV-ga magaalada Nairobi. inta ayuu ku dhanyahay warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Abduqadir Umar Cabdullaan iyo dhammaantii warkayga la qayb gashaba waxaan idin ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.